soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubland ee suuqii kala duwanaa kulanka ka tirsanaya ka qayb qaadanaya. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubland ayaa hadda kasoo degay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada.
soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubland. Madaxweynaha ayaa salaan ka qaadanaya dadkii ku soo dhaweeyay madashan. Soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka ayaa soo dhaweeyay
لصعدة إن شاء الله مدحبينا حقة بنتلان. Sorry.